madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa sheegay inuu helay ama uu hayo dawo lagu daweyn karo cudurka coronavirus ee adduunka sida weyn ugu faafay isla markaasina aan horey loo haynin dawo cudurkaasi wax looga qaban karo. madaxweyne donald trump ayaa sheegay in dalka maraykanka looga aqoonsaday daawada loo isticmaalo la dagaalanka duumada ama malaariyada in lagu daweyn karo coronavirus. Chlorine waa mid ka mid ah daawooyinka qadiimiga ah ee ugu wanaagsan ee lagu daaweeyo duumada. sidaasi darteed madaxweynuhu ma ku saxan yahay maxaase lagu ogyahay waxtarkeeda. daawada chlorine ayaa qarniyo badan la isticmaalayay balse afrika aad looma isticmaalo sababo la xiriira inay adkaysi u yeelatay duumada. dalalka qaar ayaa soo saaray shuruuc lagu joojinayo isticmaalka daawada balse weli aad ayaa loo isticmaalaa. arrintani waxa ay aad uga jirtaa dalka Nigeria oo la sheegay in chlorine aad looga dalbo farmashiyayaasha halkaasi ku yaala taasi oo sababtay in ay gabaabsi noqoto. waxaana arrintani ay ka dambeysay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. madaxweyne Trump ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka sheegay in waaxda cuntada daawooyinka ee Maraykanka ay caddaysay in chlorine ay daaweyneyso cudurka coronavirus. waxaan awoodi doonaa inaan si degdega daawadaasi lagu helo waxaana tan ay ku wanaagsan tahay FDA hannaanka caddaynta ayay mareen waa la xaqiijiyey daawadani ayuu yidhi. si kastaba ha ahaatee FDA ayaa sheegtay in aan weli la xaqiijinin in lagu daweyn karo dadka qaba cudurka covid-19. waxa ayse FDA sheegtay in ay weli socoto baaritaan ku aadan haddii ay daawadani wax ka tarayso cudurka covid-19. waxay sidoo kale intaasi ku dartay in Mr. Trump uu amray in baaritaan lagu sameeyo daawadani. layaab ma laha in daawada chlorine ay qayb ka ahayd baaritaanka la xiriira sidii lagu caawin lahaa bukaanada coronavirus. waa dawo aad loo yaqaano, waa raqiis, soo saaristeeduna aad ayay u fududahay marka lagu daweynayo bukaanada duumada, waxayna tahay daawadani midda loo adeegsado wadiiqada lagu yareynayo xumada maadaama oo duumadu ay leedahay xumad badan, cudurkanina xumad badan ayuu leeyahay, sidaas ayayna ku yareynaysaa. balse weli ma jirto xaqiijin ku saabsan sida ay daawadani wax ugu tarayso bukaanada fayraska coronavirus qaba. inkasta oo baaritaan uu ka socdo Shiinaha, Maraykanka iyo Isbain, ururka caafimaadka adduunka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanku uu weli socdo balse aan lahaynin wax caddayna. baraha internetka ayaa aad looga raadinayaa magaca chlorine toddobaadkii lasoo dhaafay sida ay muujisay google ee lagu raadiyo arrimahani. warka coronavirus ayaa aad looga hadalaya dalka Nigeria sida kaniisadaha, masaajida iyo iskuullada. dad badan oo Nigeria u dhashay ayaa weli iska daaweynaya duumada una isticmaalaya kaniiniyo ay ku jiraan chlorine. inkasta oo la mamnuucay sanadkii 2015 waxaa la sheegay in ay dadku qaadanayaan go'aan aysan ka fiirsanin. magaalada Lokas ee dalka Nigeria waxaa laga soo sheegay dad ku sumoobay qaadashada daawada chlorine oo ay iskood isaga badiyaan.